munaasabad dasmi qaamkeedu aad u sareeyso loo soo wagaasimay waxa shaadooyin iyo waliba abaalmarin aad u qaali ah lagu doonsiinayaa 54 arday ee fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii dhawaan ka dhamaaday maraakiista daaru saacad ee magaalada Hargeysa. munaasabadan oo mar sharaf fara badan ay ka soo qayb galeen ayaa ugu horeenba waxa ka soo qayb galay culimada awdeen, uqaal, waalidiin, maamulayaal iyo waliba arday weynaha wax ka barata markaska Daaru Saacada. waxa ugu horeenba munaasabadan furay maamulaha guud ee maraakiista Daaru Saacada Ustaad Cabdirashiid Xuseen Yaasiin oo faafayn ka bixiyay munaasabadan ardaydan maanta loo qabanayo iyo waliba muddadii ay soo jirtay maraakiista Daaru Saacada. ardayda u gashay fasuusha kaalmaha imtixaankii teeramyada ee maanta halkan xafladooda loo fadhiyo waa 54 arday oo lagu abaalmarin doono jawaayista kitaabka Ilaahay u qaalisan yahay. 10 dafcadood ee kaalmaha intaa soo gelayay ee runtii intaa way soo socotay waxa soo waday oo halkaa soo gaarsiiyey macallimiin runtii khibrad iyo karti u leh inay maanta intaa uu markasku jiro macallimiin khibrad u leh soo gaarsiiyey aad iyo aad marka koowaad iyo marka labaad waxaan mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala noo suurta geliyay in ay socoto hawshaas ayadii inay socoto. Rabbiga ayaynu mahadnaqaynaa. marka labaad markiiska runtii wuxuu ka kooban yahay 2 qaybood, qaybta caruurta yaryar iyo qaybta dadka waaweyna. markiisku intuu soo socday maraaxil fara badan oo aad u fara badan buu soo maray. maraaxishaas ay ka mid tahay kulley shay marka la bilaabayo caqabaad fara badan baa ummadda la soo waajaha. caqabaadkaasoo dee ummaddii in waxan loogu yeedhayo laga dhaadhiciyo oo la fahansiiyo ay ka uga tahay. marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadan ay ka mid ahaayeen maamulaha maxadu dacwa sheekh Cabdiraxmaan Cumar Ciigaal, guddoomiyaha jamciyadda Tawfiiq, sheekh Cabdiqani Naasir Cabdisalaan, Mukhtaar Maxamed Cabdi ayaa dhammaantoodba kelmado qiimo badan u soo jeediyey ardaydan maanta munaasabadan lagu qabanayo markaska Ogan Daaru Saacada. Ilaahay agtiisa waxaad ka helaysaan baa badan adduunya markaa waa maalmo kooban. waalidiintana saasi leeg baynu leenahay. haddaad doonaysa ilmahaagu inuu noqdo adduunyada intaad joogto mid aad ku faraxdo, haddii aad ka horeysa kuu soo duceeya, yacni marka aakhiro ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalkaad qur-aanka kula dadaashay darteed ilaahay kuugu karaameeyo ilmahaaga qur-aanka kula dadaal. dadka wanaagsan hadiyo jeer kaag dhowaado culammada iyo markaa qur-aanka iyo masaajidda iyo meelaha wanaagsan asxaab wanaagsan ha yeesho. rabadaantii dhoweyd waxa weeye markasta Daaru Saacada kaalinta ugu horeeya kaalinta koowaad ayaa u soo galay madaariska ku bidoobay jamciyadda Tawfiiq. waxaana la insha Allahu Ta'ala waad guuleysateena guuleysta maamulka joogay maanta Sheekh Cabdirashiid hadduu gacanta ku dhigi waayo dhul ay madarasada leedahay waxaa laga yaabaa inay gacanta ku dhigaan ardayda uu soo saaray ee beritoole madarasada kale wareegi doonta. aynu ahamiga qaadno sidii madarasada dhul u heli lahayd biin ilaahay mawla. intii ay munaasabadu socotayna waxaa iyaguna bandhigyo cajiiba ku soo bandhigay ardayda kala duwan ee wax ka barata maraakiista Daaru Saacada. gabagabadii munaasabadan waxaa shaahadooyin iyo waliba abaalmarin aad u qaaliyo maamulku guddoonsiiyey 54 arday ee fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay iyo ardaydii ku suntaneed akhlaaq wanaaga. waxaana uu maamulku sheegay xafladan xaflada ku xigta in loo qaban doono ardayda ka qalinjabisay ama xifdiday Qur-aanka Kariimka. Wahiib Sariyaan, warbaahinta nolosha Islaamka gudaha maraakiista Daaru Saacada ee magaalada Hargeysa.